wareegta madaxweyne oo ka soo baxday qasriga madaxtooyada Soomaaliland oo loo kala diray warbaahinta ayaa soo gaadhay xafiiska telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa wareegtaduna waxay u dhignayd sidatan ku Cabdi Maxamed Rodol maareeyihii hore ee hay'adaha dowladda iyo madaxda Soomaaliland oo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland u jeedo xilka qaadis sida aad la socoto xilka qaranku ayaa dib ciigaysta tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado cidii hanan karta sida darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan ka qaado xilki aad haysay waxaan kaaga mahadcelinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka ujeedo magacaabis markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad markaan aan tixgeliyay ahamiyadda ahaada duulista madaxda Soomaaliland u leedahay dhismaha qaranka markaan arkay aqoontiisa kartidiisa iyo waayaragnimadiisa shaqo markaan arkay inuu haran karo mas'uuliyadda ka dhalan karta xilkan waxaan go'aamiyay in mudane Umar Sayid Cabdullaahi Aadan qalinle laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaxda jamhuuriyadda Soomaaliland Allaah mahadle madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sida ma sameyn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxad mar hore igu sheegi weeyday fikir